laga baxay waa min subax saacadu abaarad waa lixdii iyo bar subaxnimo waxaa loo socdaa meesha laga raaca basta kadib waxaa la aadi doonaa meesha laga raaca tareenka ilaa iyo maanta waxay ka shalan tahay liverpool safarkan wuxuu ka bilaaban doonaa xaafadda harlesden ee magaalada london lixda iyo bar subaxnimo magaalada waa iska cilcillo waa ujeedaan ma la soo kaco meeshaan waa ujeedaan dad dhidhif ayaa socdo maanta waxaa lagu wajahan yahay magaalada liverpool xog badan oo magaalada ku saabsan waa heli doontaan waxaa igu heli doona safarkan saaxiibkay islow baskii waa karaa baskan waa taqaanaan 18-ka baska waa u gooyey ma raacin waxaan aaday dhankaas iyo stationka Willesden Junction halkaas oo aan ka raaci doono tareen aan ku tagno si dhaqsile maadaama rabno degdeg inaan ku tagno Houston ayaa tareenka la kasii qaadan doonaa oo Liverpool aadayo hadda waa kana meeshii la saarinayo kaarka tareenka gudaha u galay waa kana soo dhawaada maanta safar leh safarkan ayaa si wadanaa xamse ayaa nagu heli doona safarkan aniga islow waa raacnay tareenka waxaa nagu geyn doonaa Houston waxaa nagu sugaayo xamse nagu sugaayo meesha ayaa ugu degnay weli waa aniga islow oo keliya saaxiibkan xamse oo taageere Liverpool meesha ayuu nagu sugayaa hadda ayaa la kulmi doonaa meeshaan ujeedaan dadka dhan waxa waaye dad howlahooda maalmeedka u kalahayo annagana howl maalmeedkeena dhankeena ayaa ka wadanaa marka tareenkan waa ka degnay kii Liverpool hadda kadib aa qaadan doonaa hadda waxaa joognaa bustajara ama train stationka Houston meeshaan ujeediin airport maahan laakiin waa qaabkii airport camar tareen waarata basaskii kulli London waxa waaye system ay ku socdaan meeshaas ka fiirsanay waqtigooda on time waaye waqtigay baxayaan waqtiga meesha ku geynayaan kulli meeshaas kala soconay marka maanta waxaa ku wajahanahay waa sidaas ni sheegna xamse waa kana hadda roor socdo waxaa u soconaa Liverpool iyo halkaas ayaan insha allahu tagi doonaa soo dhawaa maanta tareen bedelashay ka shidan tahay tareenka waa laga degtaa hadda tareenkaas waa soo bedelnaynaa labadii libaax waa ila socdaa nin Liverpool iyo nin Arsenal saaxiibka magaalada Liverpool u soconaa ninkaana wadnaa saaxiibkan xamse oo Liverpool marka waxa waaye nala socda hadda waxaan raacaynaa tareenkii Liverpool la geelaya insha allah hadda ayaa soo gaarnay magaalada Liverpool welcome to Liverpool garoonkii Anfield iyo markab Titanic meeshoo ka baxay iyo waxyaabo badan ayaa arki doontaan magaaladan waa magaalo qadiimiya waa magaalo dekadeeda waa magaalo aad iyo aad taariikh ugu leh dalkan Ingiriiska iyo adduunyadaba markaa soo dhawaadaan leenahay marmarka qaarkood waxaa la beexaan ma joogtaa mise xamar weyne dhismaha iyo qaabkay marka aragtid inkastoo loo talyaaniga ayaa saasa laakiin halkan aniga waxa ila ekaatay sarti beexaani bari agmari jiray soo dhawaadan leena waxaa joognaa magaalada Liverpool wax badan waa ku arki doontiin mooto magaalada Liverpool alaabtaana waa mooto dhan ma laha alaabtaana ma la kireynaa Liverpool herkaas la marooyaa basaska xataa basaska buluug ay ka dhigteen nimankan fooda ayaa ka dhalay Real Liverpool fooda ayaa ka dhalay magaalo aan laga qadin magaalo aan dab laga shidan magaalo waxa waaye ayada dhanba xar Liverpool hataa maqasheen taariikh waa leedahay mar isku diidana kubad cagta taariikh oo ku leedahay dhismahan taariikh oo ku leedahay adduunyada laakiin waa magaalo aan dabka laga shidan baahiya dadka taageera xataa qaarkood ayaa ka camar waaye waa baahi waaye annaka meesha waxaa nagu soo dhaweeyey inkastoo saaxiibkay kooxdiisa inaa dhalinla fiicneen nin weyn Elias Amora oo laga yaqaano Dubai meel walba iyo caalamka soo maray Yemen meelo badan Sacuudiga kulli dad badanaa gara doono ninkaasaana soo dhaweeyey birtaasaa ujeedaan buundo maahan waa garoonka Anfield birtiisa kore buundo umalaysaa maya asaa kusii soconaa wax badan waa arki doontaa koobabkii macalimiintii taariikhii ciyaartoydii waxyaaba badan garoonku wuxuu ku xun yahay wuxuu ku fiican yahay meelaha oo dhaliisha kaliya kulli waa soo gudbinaa wax aqaraaya male Real Liverpool waani lahaayaa
وحكونا كسنتين ومن الشيء اللي محقراي وحكون لي ذتنا وأنا الشيء سود وادا كسود وادا أنفيل يجرون كيني مقالو أرارة مقالو لا ميجا حتى هور لا ميجا هور حتى هور أنفيل كسود وادا يسحب كيني يسور بعدين أصعب سود وادا ما أنت وحكي شلون تاي مقالو ذا ليفربول تاجرال بدر ليفربول نبيج كوكرين لجن كان أيان عسومي أنا جا يسحب كي يسلو إلى صعدة تاجر أرسنال سيدوك الحمد لله ليفربول وأنا لصعدة إلياس أمارة لجن هوره ما يلعب بدل لقيه خان أنا مش يقدوني تاير ليفربول ويا هرت إلياس سودو هذا أقوم حسنت أنا نوعي شو تيد مجال هذا ليفربول ونقول رجسي ليفربول ما قصنا تاجريس لباتن جامبيونو كتير تغريال والله كاتي هذا لو سوبر وأنا دقنت وأنا دقنت ملقيا بقينا لندن نو إمهات قصو قلت ما يلقى ما يلقى أنت أكو حسنت ليفربول وصلت كان محاس محاوله جيني ترونك أنفيل أنا كنت تاجر مانتي هدا تاجر عشان بالحل اللي بدأ ليفربول وصلت كان محاس بقول لك سنة كان سنة كبر معه مع الأسبوع ما كان سنة كان سنة وجه أسوأ الله صوب الحين واحد ولي هرب وأرجع أكيد زمان ما أركنه إن شاء الله عدل واحد قال لنا جروك أنفيل ما أنت وصل صعنا وصل كبرنا هاي سوينا وما كان شرفك أنا بيجك هنا كسر دوي هذا لازم كسر دوي أنا بيجك كسر دوي